مدحونا كحجيك الصومالي لنا عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلوي أي وحومان تحرق أو كتشري مكتبة أخرس كيبور ما بور ما بابليك لبريري ونقول إذا مكتبة ديجور سيلجيه تقولي مقالة بور ما يدون مكتبة أخرس كيبور ما ناي أي فلنت هذا إسك كاشدين أكاديمية داتكو يا أدل يونس ديفلوماتي سدوا كلنا وحق عنك جيستي هذا النور وأه قرب تيوك تكسو جدا قبل دقل بيتك الصومالي لنا مناسبة حركة تكت مكتبة أخرس كيبور ما بور ما بابليك لبريري أي وحقوب تيوك قار كمده هوجان كدقن كه قبل دجال بيت كسماري لان قويهان سياسيين وزير كحية وزارة عافمات كه يدوق دقم دبور ما قارن وحال كاسين كحلي أيال عبد الرحمن إبراهيم وعبدومية أتكو وحنا يدي أن كفر حسن أيه مدحون كحية كجمهورية سماري لان عبد الرحمن إسماعيل سيرعي أن ما أنت حرقة النوقة شري ركوتبات كي أما بور ما ببكلا بريجي بور ما أجهر يلا قفرة قبل كي أقانته oo maxan ku dhahaa waxaan u adkaysan weynay oo bilaale bareeriya marka waxaan jeclaanay inaan dhanyar maxan ku dhahaa adal unit and development iyo adko way isla kaashadaan inay booran babka la bareeri ay ka furaan xagani ma aha meeshii maxan ku dhahaa booran ma kaliya taa deeqaysi laakiin waa bariska aanu sii koreynay maxan ku dhahaa inaan ku gaarno library fooqa ama maxan ku dhahaa library weyn oo intan ka sii weyn oo dhowr dabaqa marka waxaan jecelnahay cidii aan isla garab نلا قرب قبتي عدول به ما حد قارن سينا يا سيدوك على أحمد علي أحمد وواحد قدومي هذا اليونيتي ديفلومنتي وسينا هالكاسي كارلي آيات المامي إن أركتي ضدك مركل مذيع أي واحد دلنا كران واحد ولي بنا الطابن كلا يكاد دلنا كران zero is better than nothing just إن وحي على بلاد هل واحد إن أسكت ضيذا مركوبات واحد كم مهم سنت هاي يعني إنه قف كفر ديادة marka isku dayga koobad xilliga doonta han noqotay ama ha yaraataa ama ha badnaatay dadaalkii la isla kaashaday dibadda iyo gudaha waxay dhashay in intan markoobad aan ku bilowno tiigu horeysay maaha xagan inuu ka sii amba qaadayna waxaan imka ugu mahadnaqayaa aad dhamaan xubnihii firfircoonaa ay gala shaqeeyay ururkan wasiir kooxeyga wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Hassan Daahir Dambiil oo seegna munaasabadaasi kale ayaa waxa uu dhanyarada ku boogaadiyay inay halkaas ay ka sii wadaan dadaalkooda farxad bay tahay inaan arko library-ga horeeyay oo laga aasaaso ama laga umko degmada Boorama saad checkteen kale noqon maayo kii ugu dambeeyay laakiin waa bilow waana bilow wanaagsan bilaadan hadduu wax isku dayo xooggiisa mideeyo caqligiisa mideeyo wax walba uu gaari karaa haddii dhalinyaro yaryar jaamacadda dhigta oo juniora dhalinyaro ah intay isku tageen ay sameeyeen library marka dambe inaga dadkii intay waaweyn baa isku tagiyo dabaqee library aan dhisin doonaa madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland Cabdi Raxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici oo halkaas ugu dambeyntii kaalay ayaa waxa bulshada Soomaaliland ku dhaqan ugu baaqay inay mar walba ay ku dadaalaan sidii ay aqoontooda ay kor ugu sii qaadi lahaayeen runtii farxad bay noo tahay anaga maanta in maanta dhalinyartu isku tashatay aqoonyankii farxad badan ay kasoo burqanay jaamacadaha dalka gaar ahaan jaamacadda Amuud iyo jaamacadda ka dhisan magaalada Boorama inay isku tashadeen oo ay ku fikireen inay bilaabaan library-gii waxa lagu maamahaa kunka talaabo ka bilaabmaan marka haday talaabadii kuwada qaadeen oo salkii inaad ka bilowdaan aqoontii aad hadii u diyaargarowday aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa waxa kale oo hambalyeynaya cid kasta oo idin kala qayb qaatay oo wax idigu tartay waxaan sidii ilaahay ha ka daalina aqooni waa wax akhris aqooni macal wax ku dhigo oo kasoo raba waxba meel ma hayna aqoontu waa waxa la wa reading and writing baad leedahay waa qoraal iyo wax akhris kolka dad mar u diyaarisay dhalinyartii meesha ku akhrisay lahayeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarta reer awdal iyo madar reer Soomaaliland wax barateen waxaan ku boorinayaa in wax akhriska badiyaan oo qoraalka badiyaan si ay aqoontooda ay u dhisaan aad iyo aad baan mahadsantii Muhammad Hassan Maashir Bere Television ka Caalamiga Soomaali Channel magaalada Boorama